masuuliyiinta xildhibaanadan iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqafta ayaa dadweynaha ku dhaqan degmadaasi waxay kaga hor yimaadeen afafka hore ee tuuladaasi iyagoo ku soo dhaweynaya waji furan raayraan iyo farxad ku dheehan wajiyadooda isla markaana ay ugu dabaal degayaan malcaamada iyo masaajka cusub ee dalada marso uga hirgelisay deegaanka dixda caad isla markaana ay baahi weyn u qabeen masuuliyiintaas ayaa waxaa loo soo galbiyay goobta ay xadhiga kaga jarayaan malcaamadaasi iyo masaajka waxaan ugu horeyntii halkaas ka hadlay gudoomiye ku xigeenka dalada marse maxamed faarax axmed buriya buro si qoto dheer uga hadlay marxaladii kala duwan ay soo maray malcaamadaasi dadkii dhisayay ismayaasha ay ka mahad sheegtaan annagana soo dhaweeyey sidaa la isugu soo raacay weli maanaan aragaa tuulo gumbuur ahayn waxaan idinku bishaareynaa taayidu ku bedelaynaa inaan magaca tuulo gumbuur idinka bedelo oon dabli ka dhigno magaalada geesta kale waxa iyaguna hadalka isaga kala dambeeyay xildhibaano odayaal waxgarad iyo mas-uuliyiin kale tiro badan oo dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda iyo faa'iidada ay u leedahay madarisadan cusub ee dadka ku dhaqan deegaankaasi isla markaana ku bogaadiyay inay ilaashadaan madarisada iyo masaajidkaasi oo labaduba ay sheegeen inay yihiin goobihii cibaadada lagu baranayay dadkii muxsiniinta ahaa ee kharashkii iyo hawsha halkan ku baxday ka qayb qaatay meel kasta ay joogaan ciddii muruq iyo ciddii maal iyo ciddii maskax kaga qayb qaadatayba aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa muddada masaajidka iyo malcaamadan dhiskooda aan ku dhammaynay muddo kooban bay ahayd oo bil ka yar muddada waxa nala tabantaabiyey hawsha nala fududeeyey waxaan deegaanka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa masaajidkeena waxaanu kula kulannay dar ilaa iyadoo shumcoo la tukanay inbaan kor u eegno maxaa jir maxaa dhacay derbigaan ku warrayna waaba dam suligaan arnay waa dum wixii maanta quruxdan maanta dhex taaganta iyo daraa markaan idin nimid wax la isu dhigi karaa maasha allah alxamdulilah rabbilcaalamiin lahaa gacmaan adi aad ugu ducaysaan inamada iyo hablaha iyo rag iyo dumarba qurba joogtaa sida wanaagsan inoo idin soo caawiyey maanta inaa aynu ka wada qayb galnay idinkuna waxa kari karisa ku darsadeen dubalqoladaana loo ducayay qurba maanta inoo hirgeliyay mashruucan aynu harsanayno iyo masjidkan ribeeni ku samaynay oo ma ka duwan maalintii daasadaha ay caruurta ku fadhiday ee lasoo sawiray iyo maanta heerka aynu marayno ilaahay ba horumarka hortiina siiyey ilaahay subxana wa tacala aan ku mahadino dadkii muxsiniinta ahaa ee xigaalka ahaa ee tolka ahaa ee soo baxsaday dhaqaalahan ee ku dhisay halkii ugu khayrka badnayd meel wax ugu bixiyo wax ayaga u dana oo u muhiima inay malcaamadii shaqayso oo qur-aanka la ilaahay lagu dhigto oo qowlkii ilaahay lagu barto taas ayaga ajir uga soconayaa iyagu jadaqa tusaarihii bay soo dhiibteen ilaahay dartii bay u geysteen meeshaa iminka laynoo dhisay iyo masaajidka dadkii xoolaha iyo kharashkaa bixiyey ilaahay waxaan uga baryayaa bilaad kaafur bay joogaan in ilaahay jidka toosan ilaahay ku hanuuniyo iyaga iyo dadkooda waxqabad kan lagu dhisay ayaynu u ducaynaynaa waxa weeye waa in miisaanka xasanaadka ilaahay u saaro sadaqada ay la baxeen ee aan wax loogu qabtay bulshadan reer toogmo malcaamadan iyo masaajidkan rag baa qabanqaabiyey soo qabanqaabiyey maskaxdoodii iyo maalkoodiiba isku daray dabeed taasa isu keen keentay markii hawshaasi ilaahay rag u diray hadday guda joogeen iyo hadday dibad joogeen rag buu ilaahay u diray oo maskaxdoodii iyo maalkoodii iyo waxalla waxwalba isugu keenay inoo hirgalo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee ka qayb qaatay dhismaha masaajidka iyo malcaamadaba kolay idinkuna insha allah waa u duceyn doontaan mar kastoo masaajidka ku tukataan iyo mar kastoo ardayda aad u soo dirtaanba madarasada dhismahan quruxda badan masaajidka iyo madarasadaba ka kooban runtii waxaa ku baxday lacag aan badnayn runtii laakiin haddana marka aada u badan oo laakiin marka laisku dardaro runtii aan waxba noqonayn waxaan aada ugu mahad celinayaa bulshada degan tuuladan oo runtii ka qayb qaatay hawshaan wadnay walaayaal diinta islaamku waa diin horumar ilaahay wuxuu ihi tacaawanuu calaalbiri wataqwaa war alla kacabsiga iyo wanaagga isu kaalmaysta runtii ururka marso gruub waxa weeyaan ka soo jeeda deegaankan ee khayrka isu kaashaday waxaan leeyahay tii ilaahay sheegay baa waafaqdeen
ilaahay subxaanahu wa ta'aala haydu ku garab galo geesta kale masuuliyiintaas ay waxay korbeer baaxad weyn ku teegeen ceelka halo oo taariikh fac weyn ku leh dadka deegaanadaasi isla markaana muddooyinka ugu dambeeyay ay ka soo yeedhisay qeyladhan ku saabsan in ceelkaasi dumay isla markaana ay ceelkaasi meesha ka baxay waxaana halkaasi ka hadlay muuse wadaad oo kamid ah odayaasha deegaankaasi oo dadka qurba joogta u dhashay deegaankaasi kula dardaarmay inay sida ugu dhaqsaha badan ka soo qayb qaataan dhismo lagu sameyn doono ceelkaasi halo oo ah daceel facweyn isla markaana taariikhda deegaamada ku suntan ceelkii halood ee ku dhaadan jiray waa ka inoo muuqda cidan la cid isticmaasho ama ka cabta ma jirto biyaha imika ku jira waxa dhex yaacaysa calaacul malaayada ma saa u dhex yaacaysa dad iyo xoolo kama cabbi karaan inaan ceel laas yaro xaggaa hoose ay ka qoota magaalada ayay ka dhaandhaansadaan waxa looga tegina waa dayac dayaca haddii ay maanta aynu isku dayno dibad iyo gudaha wixii faarax maxamed iyo waxa laga qaban karaa haddii dee aynu ka seexanana sidaas iyo si ka sii liisu waanaya marka dee waxa loo baahan yahay islaam xadaba sheeg gurmad degdeg ah waa maxamed cali axmed maxamed kaabe telefishinka caalamiga ee eryal magaalada sheekh maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaarkaaga somtel ha internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheer ayaad ka faa'iidaa ma ogtahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'iidi karto ma ogtahay inay somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu talagashay waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab microwave TV iyo mobile dhammaan shirkadda Samsung ah account lacag ku jirto oo banka dahab shiil ah dalxiis aad ku degto hoteelada damal iyo waliba 10 gaari oo Hyundai Cusub ah kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000 intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan $5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada ama aad tahay qof u adeegsada ii dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha si aad u hesho xog intan ka badan fadlan garaac 333 ama